halkani waa hoteelka Rays oo habeenkan caawa lagu soo bandhigayo buugga Gaara Bildaan oo uu qoray Maxamed Saleebaan Cumar. barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasiirrada ku jira golaha wasiirrada iyo guddoomiyeyaasha hay'adaha dawliga ah qaarkood. arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dad ka tiro badan intii marka hore loogu talagalay ee la marti qaaday ay ka soo qayb galeen habeenkani caawa ah barnaamijkani iyagoo jecel inay ka qayb galaan bandhigga buugga Gaara Bildaan. balse dadkani oo tukan ilaa iyo bannaanka hoteelka ayay suurtogeli weyday in loo helo goobo cayiman oo ku wada filan. barnaamijka oo si habsami leh uga socda haatani hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa la filayaa in lagu iibsado kumanaan kun oo xabbo oo ka mid ah buugga laga qoray abwaan xasan sheekh muumin allah u naxariiste.